barnaamijka siyaasadeed waa kan la idin qaybi doono oo aad arki doontaan haddii aan la yidhaah. Waxaan rabaa si kooban inaan idinkugu sheego micnaha ay ku fadhiday iyo maslaxada ku jirta Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la'ah. Labadii sane ee ugu dambeeyey ee na soo dhaaftay, dalkan waxaa ka dhacay dhibaatooyin ayaa ummadda Soomaaliyeed soo wajahay, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo dadaalka ummadda ayaa looga soo gudbay, iyo qalbi samaanta iyo ducada iyo allabariga. Cudurka ama caabuqa COVID-19 duruufo adag ayuu nagu soo galay, dad badanna waa noogaga dhinteen, Allah u naxariisto. Ma ahayn geerida iyo dhimashada keliya dhibkiisu, laakiin dhaqaalihiina waa saameeyey, oo annagoo awalba dhaqaalaheenna uu aad iyo aad u tabar darnaa ayuu asiga haddana uu la sii degay. Waxaa kaloo intaan noo dheereyn abaaro, aad ogtihiin ilaa maanta meesha xaaladda shacabka Soomaaliyeed ee dalka daafiis kala duwan ku nool meelaha ay wax ka marayaan, iyadana sidoo kale ducada iyo rabituuga ayaa waxda naga anfacay. Waxaa noo bilowday roobab, maxaan ku iraahdaa khayraysan ayaa noo bilowday. Aan rajaynayno Ilaahay idinkiis inaan dhibaatooyinka uga baxno. Intaasi waxay ahayd waxyaabaha dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin inay dhacaan dadku aanay kontrooli karin, siyaasadda iyo dowladnimadana aanay kontrooli karin, laakiin markay dhacaan lala tacaali karo oo dowladnimada lagula tacaali karo. Abaartu markay dhacdo kama dhacdo meel yaroo kooban iyo degmo yaroo kooban. Inta badan abaarahan oo cimilooyinka adduunku isbedela ay keenaan, gobol qaaradda ka tirsan ayay ka dhacaan, sida Bariga Afrika. Hase yeeshee, dalalka dariska nala ah abaaruhu in badan oo ka mida way nala qabaan, dhibaatada dalkeenna siday u gaartay uma gaarin, sababtoo ah dowlad shaqaynaysa ayaa ka jirta dalalkaas intooda badan. Dowladnimadu waxyaalaha ay nagala maqan tahay ayay ka mid tahay. Arrinta caabuqa COVID-19 waa sidoo kale xog badan ma hayno, marar badan inta naga dhimatay ma naqaano, noocyada dadka ay kala yihiin ma naqaano, xaqiiqo dhaba uma hayno. Qiyaasyo iyo dadaalo la sameeyey way jireen oo ay sameeyeen hay-adaha samafalka iyo bulshada rayidka. Waxaa sidoo kale dalkeenna la soo gudboonaaday ama soo wajahay dhibaato annagu aan samayno, annaan hor istaagi karnay, oo ay isku dayeen dad Soomaaliyeed oo damac siyaasadeed leh dalka inay geliyaan. Dalkaani cahdigii diktatuuriyadda waa ka dhammaatay, cahdigii kalitalisnimada waa ka dhammaatay, cahdigii qof anaa iska joogay meesha inuu yidhaahay ahayd waa ka soo dhammaatay, cahdigii lasoo maray oo ka mid ah reer inay yidhaahdeen annagaa dalka qabsanayna annagaa haysano dalka waa ka soo dhammaatay. Dalkaani waa dal dabeecaddiisa iyo dadkiisu ay yihiin dad dimuqraadi ah, oo habnololeedkooda iyo qaabkay u samaysan yihiin ay ku salaysan dimuqraadiyadda iyo wada tashiga iyo wada ogolka iyo maxaan ku idhahdaa isqancinta iyo isqadarinta. Aasaaska intaas aan sheegayna dadkeennu dhaqan waxay u leeyihiin, xeeraray u leeyihiin, xeeraray u leeyihiin aan lagu xadgudbin la dhowro. Oo waatii Soomaalidu ku maamaahi jirtay gari adoon gacma lahayn ayay geed kugu xirtaa. Gartu waa xeerkeenni, waa qawaaniintii aan ku dhaqmaynay kumanaankii sane ee lasoo dhaafay. Dowladnimada casriga ah waxaa bedelay qawaaniin casri ah, heshiis bulsho, dastuur maxaan ku iraahdaa iyo wixii la mid ah. Haddii la ilaalin waayo miyigii iyo xeerarkii meeshii ay ka jireen, dhaqankana aan ka nimiday in badanoo naga mid ah. Magaalooyinkii iyo dunida casriga iyo dowladnimada casriga aan qaadanayna markaan dhaanana aan dastuurka ilaali weyno.
وأن حيرك جرا لسلا أبغلا ذي أن إلالي وينه وحكى إيمان كرو كل جماعة سكرتين نسيت درو مسؤولين إيه ما رحدل كان جوبت أيها وحكى شقيان إن لا يرادوا واسك جوجينا لبس سنة أيها كدر سنة دتك سومالية وأولق وعن وعن هواية وأولق وكوكان هواية وكوري ماذا وديدين فنان كي يصاب بحين قبل يويلد المسؤولين يدمان أي قوله ولا حبلي ولا عبسقلي قارا كدا وعمي قارا كد انتي مركي دبنا عيدا ماذا قلبك السيدان السيدان معقول معها دلتنا السيدان نمونا هاي ما كتر سن عيدا ماذا قلبك السيدان أي ديدي دستور كدل كان إلا باب بيهم دل كان حكم عن شرع كسر الاثنين أن شرعية له إنه كجور والله دبي قاركود محوها المصاريف تي مشارات كلا بوست قاركود شقلا لقي إني قاركود مسؤولية هاي لقي لكن ده جرق ما يصير إلى ما توجولا حان ربع ماشي اسمه كه وحكوس ورورية دت كصومالية يا دل كصومالية اللي يرانه ديكتاتورية دي كما دقنجلي كرتون نظام أقل ما أودتكو أي أقبل كران أو يكون نقص نورا كران معها على مهمك ديكتاتورية دو حاكمدة كون يسقال بقول يسقال يلحدن كي أو إن بدنو ماشا فردان أنا دلن مركي أي بلابن يسي حكم كي كو إلا واتك سيدي دبك بدنائن dibaatada ku soo gabagabowey wixii labada talaabo ugu horeeyay waxay ahayd inay dhahan dastuurkiina waa laalmay iyo dawladdi ka horeysay 9 sanad inay caayaan ay eedeeyaan musbaasqa ee duuga aan qabiiliste ahayn waxaas inay ku mashquulaan ma waynaan arag muddadii dhaweeyto in dastuurkiina lagu dhaqan waayay dawladdi jirtay awood uma lahayn waa laalmay inay dhahdo dadkay ka cabsadeen laakiin waxay sameen inaanay ku dhaqmin هي هذه إن السوشيال سكيد دولة دمدا لباب إيو ما راح ديو لبدلو كي كرر يدوان وبحان كور هذا إيه هلا قال حين كان اللي اللي يرادو إيو حلم مدا سينو كرنن رجعني محوا هاي حكم كان حكم كورين مسؤولين كاسينو كر إيه نظام كي جرب إن وحلا يشيو عاوة وحان كفر حسنا هل كان إن كم مرقاتي كعين مرقاتي أش النوم هدايت هاي السياسة ده يصير الله نقم جري هي معارضة ده معناه ده إني تهي ولا لي هل كان تجمع كهذي هداي تا إذا مدى هي اسمه هي وحي لقبتي ولا لي هل كان تجمع كهر كعي هداي تا قدن قشدة هي تريد ضد كان ما حسن شيخ كلجيس لكن نظام كي أنا قال وقامين يردن وضد كسو مالية يدل كوهي أيضا هل كان عاول لك الشيء ولا يقدر و وكو أمانة يا وأنا بقادين يا وأنا كفر حسن هاي ويلا شيء إلى كل ردان تاريخ الريود إلى الشيغان أو أنا كحشومن أو أنا كقرونن أو أنا قرنن عباس نلشيس إنو الشيغو يمشو قصو بلابي يمشو مانت جو اللي بان علي اسمان إنو سيدو كلا الشيغو وارن عسيان أها أنا إنو يراد نذيفيان أها إنو يراد maantana PhD kendi deedanahay inuu yiraahdo hey aga caalami ah u soo shaqeeyay maantana u shaqeeyaa oo aqoontiisa asagoo London jooga inta ku tartamay shaqo iyo mas'uuliyad iyo madaxtinimo ku gaaray hal cibro ama hal waxba laga qaadanayaa intaas oo dhan oo example ka labadaas dhalinyarada ah ee geesiyasha ay nasiyeen dhalinyaro iyey mas'uuliyiinta siyaasiinta ahay hal cibro ama hal muxuu ay waxa laga qaadanaya khadm waa maxay dhalinyarada Soomaaliyeed markii fursad la siiyo wax kasta inay noqon karaan oo wanaagsan dhalinyarada Soomaaliyeed wiil iyo gabar markii ay fursad helaan inay noqon karaan dadka adduunka ugu macna badan oo aanay maxaan ku raadaa dad nolosha beer garay aanay ahayn kuwa dawladda dhisan haysto oo nidaam dhisan haysto oo scholarships waaweyn iyo dhaqaale badan haysta ayaanan meelaha ay wiilashaasi ay tilmaameen iyo kuwa kale oo badan caawa halkan ama inay yimaadaan ama aan waqtigu aanu saamixin.
aniga kaliya maana jaamacadaha iyo hay'adaha iyo dalka dhamma dad badan fursadahaas bixiyay oo dhalinyarada siiyay. Mithaalkaas wuxuu u baahan yahay dowladnimadana markii fursad la abuuro dadka Soomaaliyeed indhahooda in ay Soomaaliya noqon karto dowladda ugu fiican ee jirta. Waan aaminsanahay, waan ku shaqayn doonaa haddii Alla yiraahdo. Maxaan u baahannahay si aan wanaaggaas marka u gaarno isbeddelaan u baahannahay. Qof walba inta dadka hortiisa soo istaago yiraahdaa isbeddelaan u baahannahay. Laakiin isbeddelka aan u baahannahay waa maxay? Asaasiyaadkiisa iyo tiirarkiisu waa maxay? Waxaan u baahannahay isbeddel madaxda kaliya aan la bedelin, oo madaxda siyaasadda iyo madaxda ciidamada iyo madaxda maxaan ku yiraahdaa hay-adaha dowladda bas waa la bedelay. Isbeddelaa la sameeyey maya, isbeddel maaha kaasi, isbeddel maaha. Isbeddelka dhabta ah waa dhaqanka iyo waxqabadka in la bedelo ku salaysan shuruucda iyo nidaamka iyo isla ogolaanshaha dalka iyo dadka. Kabacdina markii sidaa loo qaato in la abuuro ama la soo saaro ama la xulo ama la doorto madaxda iyo mas-uuliyiinta sidaa ay dadku ay rabaan ay u wanaagsan yeeli kara, ku dhiiran kara, ilaali kara, damacan meel ku salaysnayn aanu geli karin, markaasna midda ku xigta, laabta ku xigta waa middaas. Howlwadeenada dowladdoo la bedelay mar kale waa ku celinayaa, mas-uuliyiintoo la bedelay, madaxda ciidamadoo la bedelay, isbeddel maaha. Dhaqanka oo la bedelay, sarkaalka ciidanka ah waxa saxda waa inuu ku dhiiri karo oo dhihi karo maya. Waana muujiyeen qaarkeen, waana muujiyeen oo saraakiishii ciidamada iyo ciidankii diiday muddo kororsigaa ka mid ahay. Caawa, waxaan ku faraxsanahay halkaa inuu fadhiyo tilmaamo nin la yidhaahdo General Sadiq John. Oo maantana muxuu ahay waa ka xildhibaan Sadiq John, maantana waa xildhibaan. Xildhibaannimadana wuxuu ku qutaystay dhiiranaantii uu dhiiraday ee uu maya yiri maya. Qof kastoo dhiirada oo waxa toosan ku dhiiradana sidaas ayuu nolosha iyo dadka dhexdiisa macan uga yeelanayaa, horena ugu sii soconayaa. Kan gagabaday ee kista laaluushka qaatay ee madaxdan adeecsanaya aniga yiri, waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeeyay iyo saraakiisha ciidamada iyo ciidankaba, war dowlad Soomaaliyeedaad u shaqaysaana qof uma shaqaysaan. Dowlad Soomaaliyeed ayaad u shaqaysaan, qof uma shaqaysaan. Haddii lagu dulmiyo xataa oo shaqada lagaa eriyo oo lagu waxay, macnaheedu maaha adduunyada inay dhammaatay, barraa lagu abaalgudayaa. Sida General Sadiq hadda aan sheegahay la yiri shaqadii aan xilka waa ka qaadnay, darajadii waa ka qaadnay, kan waa ka qaadnay, middii mid ka weynay dadka Soomaaliyeed maanta ee dusha garbaha ka saaray. Marka ku dhiirada in aad waxa saxda ah aad waxaysaan. Dalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay rag iyo dumar iyo dhallinyaro sidaas ah oo dhiiran oo dulqaad leh oo mamarka qaarkood ka iska celin kara waxyaabaha ay naftu kuu tilmaamayso, ina nafsa la amaaratun bisuu, suu'aas inaad iska ilaaliso waayo waxa oo dadnimadu ay ku jirto. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa maanta inaan halkan aan dadka Soomaaliyeed uga sii daayo damaanad qaad. Waxaan damaanad qaadayaa ciidanka ama ballan qaadayaa ciidanka, shaqaalaha dowladda iyo cid kastoo Soomaali ah waxa la yidhaahdo ka caarsi siyaasadeed inaanu dalkan ka jirin. Cid waa iga ra'yi duwanaay iyo intuu ka dhacay la leeyahay oo la beegsanayo oo laba daba kacayo oo sidaas daraaddeed loo ciqaabaya ama loo waxaynaya ama loo riixayaay xukunkii aan aniga hogaamiyaha ka ahay hoostiisa ma ka dhici doontaa haddii Alla yiraahdo.
عربا مركا دتك الصوماليات دبعت ذا كلا جارتي قلب حمان تدعي إسرح ريح الدعي ما مل قبول هدية يوحى أدوية يدولد السياسة دي اللي سكون كاري أردن إن أكيد قدمنا ربا بريقة من بيج كشلة أنت نسكر لابنه ما إلّا بكر وحي حنا شلة دعي لك وعفكرنا وأنا عفيرنا إلهي نكيس وحسن الله ربنا بري أن سمينا الناس أنا أبغى مشغولنا وحي هر بيج كهرو أنت نسكر سنا لابنا وبيج كسكر روجنا بري أن هر تعلو هدي أنا كم مشغولنا بردنا الشارع النقطة برد دبنا الشارع النقطة سنة كدبنا سنة كهرو النقطة يعني وقتنا أمة هاينو ونجمع قوضو إن الشارع بري إن الشارع نجمع نقطة أنا جو أنا كفى إيدي سنة وقت أمة هاينو سداس درادي سداس درادي دتك سومالية ملك استو أي جوجان وحن لا يا هاي قلب جينا واسعية وقرادة إن ليس سامح قف كي دم بجلي قف كي قف وحكب بيجي qofki qof dilay oo criminal ah qofki qof hanti ka dhacay ee haysta haddii taas qaanuun aad dalku ga yaalo qawaanintaas waxay ka tiraan qabna laakiin siyaasadu xaq taageersanay iyo xaq uu ka soo horjeeday iyo xaq uu haystay daraadeed muxuu ahaay la soo ciqaabi maayo la soo daba kici maayo hadii aan la yiraahdo dhaqanka arsiga kamid ma aha dhaqamada islaamiga ee fiican dhaqanka arsiga kamid ma aha dhaqanka Soomaalida ee fiican maadaama aan ummad Soomaaliyeed oo boqolkiiba boqol muslim ahay waxaan diinta ku saxsanayn dhaqankeena kuma saxsan iska ma arsareen hadii aan jira insha Allah walaal kasto Soomaaliyeed oo aan dalkan qof walaal oo kale aan dambi ka gelin dibaanta kale oo qaanuunka la xiriiro baba shakhsi ka iimaanay anan iimaan shalay oo anigaaga soo horjeeday iyo daraadan waxa sidoo kale dadkii siyaasad awgeed shaqada dawladda looga eriyay siyaasad awgeed dadkii shaqada dawladda looga eriyay kuwi siyaasiinta ee ilmahooda iyo walaalahooda iyo qaraabadooda shaqada looga eriyay siyaasiyiin waaye waana hebel ka ra'yi duwan yihiin awgeed shaqadooda waa lagu soo wada celinayaa dadyada waa cusub iyo bog cusub iyo maal cusub waxaan ka soo horjeedaa oo xoog iyo aqli intaan lehen isugu geyn doonaa dadka Soomaaliyeed inay maskaxda xor ka ahaadaan oo aanay cabsanin haddaad hadasho oo ra'yigaaga aad dhiibato wiilkayga shaqada laga eriyaa walaalkay la soo raacdeenaa ana lay waxaynaya maya ma dhacayso intii sidaas horey loogu suubiyeynay waana ka tacsiyeynayna dibna waa u soo celinayna wixii ay iyo booskii ay lahaayeen ay saxda ku ahaayeen ee sababta siyaasadeed awgeed looga qaaday ma aqbalayno in dadka Soomaaliyeed dawladnimada iyo siyaasadda oo ah danaha umada Soomaaliyeed in looga shaqeeyo dadka Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed in waxaan ku jiraa wax looga hadlayo maya ma aqbalayn waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gunaanado mahadnaq aan idin mahadnaqayo bogaadin aan dadka Soomaaliyeed oo dhan bogaadinayo adkaysiga ay u soo yeesheen maanta meesha la joogo in la gaaro 15 May waa maalin taariikhi ah waa maalin ku astaysan wanaagga dhalinyarada Soomaaliyeed ay dalkan ka soo qabteen iyo riskii khatarta ay u qaateen haddana waa maalin kale ku astaysan wada dib badan oo gadaasha gadaalihii dambe aad iyo aad u dib badan oo soo marnay meeshii ku dhamaanaysaa diyaaliyada sida dadkii badnaaye sharaftan ay halkan joogay ay ku dhawaaqeen baarlamaankeena federaalka ee Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa ummadda inuu u gaaro go'aan dhaxalgal ah waxaan ku soo gunaanadayaa mahadnaqa iyo hambalyada iyo bogaadinta kadib soomaaliya heshiis ah dunidana heshiis la'ah aad iyo aad umaadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu